madaxweynaha Soomaaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed oo bilaabay qorshe lagu burburinayo koonfurta Soomaaliya xilli la bilaabay in madaxda maamul goboleedyada Soomaalida la kala diro xogtii ugu dambeysay argagixisada lascaanood oo walaac xoogan ka muujisay dib u doorashada Saciid Dani iyo Abiy Ahmed oo ballan qaaday inuu ku duuli doono magaalada lascaanood xogii ugu dambeeyay ciidamadii ugu badnaa Itoobiya oo heegan la geliyay iyo Soomaaliland oo taageero ka helaysay Itoobiya si loo qaado howlgalka qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaaladii ee taamirkii ugu horeysay jeneraalku ku soo gaaray subscribe sar daawada inuu soo biir halkani waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka jabku inta kala doon furmaad dagaalku lagu gaarsiinayo goolihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay howlgallada culus agaaga ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliland tan iyo markii heshiis ay noqdeen waxay noqdeen wadlaba saaxiib ah isugu dhow waxaana ay bilaabeen qorshaha lagu kala dirayo koonfurta Soomaaliya dowladda uu hoggaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyay isku dayaysay inay heshiiska soo istaagto balse taas beddelkeeda hadda waxay degeen qorshayaal culus Abiy Ahmed iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi waxay ku heshiiyeen in la kala jaro goobaha taageerada uu ka helayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kuwaas oo qayb ka ah madaxda maamul goboleed dida maamul goboleedyada Soomaaliya sida Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa qorshaha u yahay in la kala jiro oo midbarin loo tuuro taasoo durba ay taageereen xubnaha kala duwan qorshahan waxaa taageeraya madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha kala duwan waxaana damac ugu weyn u yahay in sahayda iyo sidoo kale gurmadyada loo kala diido xubnaha kala duwan waa qorshaha ugu weyn ee muddo laga shaqeynayo waana damaca ugu xoogan oo midbakan kale uu aqbalayo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa madaxweyne Biixi u ballan qaaday inaysan dhici doonin in lagu hogeeyo xubnaha SSC lascaanood waxaase taas beddelkeeda uu sheegay ra'iisul wasaaraha Itoobiya inuu ka shaqeyn doono inuu kala furfuro xubno ka tirsan madaxda maamul goboleedyada ayaa la martay qaaday waxaana saacadaha soo socday ku wajahan yihiin magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu ballan qaaday madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland kuwaasoo deegaanadooda ay joogaan ciidamada Itoobiyaana waxaana damac uu yahay in ciidamadaas Itoobiyaanka ay ku xamaashaan ra'iisul wasaaraha Abiy iyo madaxweyne Biixi ayaa ku heshiiyay in labadaas madaxweyne lagu horkeeno Xasan Sheekh Maxamuud taasoo buuq ku furaysa si heshiiskaasi qorshaha uu wato madaxweyne Muuse Biixi ee aqoonsi intuu u helo waxaa qasab noqotay inuu adeegsado Abiy Ahmed isagoo u maraya damaca in Abiy lagu burburiyo damaca dhankaas iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed xogtan helna waxay sheegaysaa in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed uu waraaq martiqaad u diray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdi Axmed Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Sayid Axmed Maxamed Islaam Axmed Madowe labadaas xubnood waa ay aqbaleen dalabka waxaanay sheegeen inay maalmaha soo socda tagi doonaan halkaas iyagoo si qarsoodi ah ula kulmi doona Biixi kulankooda waxay kaga arinsan doonaan inay kala hadlaan danaha gaarka ee madaxweyne Muuse Biixi uu leeyahay danahaas oo qayb ka ah in la burburiyo damaca Xasan Sheekh Maxamuud iyo in Xasan Sheekh Maxamuud xilligan taageeri uusan helin xogtii ugu horeysaan helna waxay sheegaysaa in xubnaha kala duwan ay aqbaleen ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa fangareynaya waxaana uu doonayaa in uu qorshahani ku burburiyo Soomaaliya qorshaha burburinta Soomaaliya ayaa socota waxaana dhinaca kale jirta in madaxweynaha Soomaaliland uga cad ku maray in si walba heshiiskaas uu ku ansixiyo uu keeni doono meel walbana geed dheer iyo geed daabanba uu fadhiisan doono waxaase arrintani walaac badan ay ku tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay inuu dabar jibiyo madaxweynaha Soomaaliland oo tan iyo markii uu heshiiska soo galay bilaabay inuu ka daba shaqeeyo isagoo xubnaha beesha caalamka ah uu gudbinaya dacwooyin iyo inuu ku sheegayo in Soomaaliland ay wax burburinayso dhinaca kale madaxweyne Biixi ayaa bilaabay inuu kulmo siyaasadeed la qaato xubnaha kala duwan ee siyaasiyiinta Soomaaliland si aragti mideysan ay u yeeshaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu kulan saacado badan qaatay la yeeshay madaxda 10-kii urur siyaasadeed ee u soo baxay tartanka xisbiyada qaran ee Soomaaliland iyadoo kulankaasi ay ka maqnaayeen labada xisbi mucaarad ee kulanka lagu martiqaaday balse aan ka soo qayb gelin madaxweynaha wuxuu warbixin guud ka siiyay hoggaamiyeyaasha ururada siyaasadda xaaladda guud ee dalka waxaana madaxweynuhu uu xog la xidhiidha heshiiska isfahanka ahaa ee taariikhiga ee dhexmaray jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya ka warbixiyay xubnahaas madaxweynuhu wuxuu warbixintaas la mid ah siiyay gudoomiyaasha iyo madaxda kale ee ururada siyaasadda ee fadhiya shirka wadahadalladii dib u bilowday ee dalka Jabuuti ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Soomaaliland madaxweyne Muuse Biixi wuxuu sidoo kale dhinacooda madaxda ururada u soo jeediyay aragtidooda ku aaddan heshiiska is-afgaradka sidoo kalena talooyin ku aaddan heshiiskaas rasmiga ayay ka dhiibteen shirka kuwaasoo lagu lafa guray waxaa sidoo kale loogu hadlay arrimaha doorashooyinka
او كسو فول دالكا وحا كلان كمدحوينة كوه لنا يقدوميا حزبك كلمية عن وزير كاريما قدها محمد كاهن أحمد قدوميا كحينك كوادي حزبك كلمية عبد العزيز محمد سمالي قدوميا كحينك الوادي حزبك كلمية محمد وأحمد عبد حسين أحمد داري حقيا حزبك كلمية حبناك لو بدون كودها حزبك الرداس وحا كلان كسو قب قلو الرضا كلدوان يقوطا حان قلتاقيا إني حلك قبتان مدحوينها يادا مال حبناس كل دردان مي إني أركتمي كيشان dina akalana waxa bilaawday atawgii qeyladaanta ka soo yeereysa xubnaha argagixisada lasacanood oo ka balaacsan dib u doorashada Saciid Cabdullaahi Dani ayaa waxay bilaabeen inay qeyladaan u diraan dawladda federaalka waxay sheegeen inay ka walaacsan yihiin in maanta dib loo doorto Saciid Dani kaasoo maalmihii u dambeeyay hanjabaad hawada u marinaya xubnaha argagixisada Saciid Dani ayaa qorshihiisa waxa uu yahay in magaalada lasacanood uu burburiyo isagoo damac weyn ka leh magaaladaas xogtan helna waxay sheegaysaa in burburintii dib u doorashada Saciid ay tahay mid ugu weyn ee walaac ka muujinayaan garaad jaamac garaad cali iyo xubno kale oo ka mid ah kuwa argagixisada ayaa la sheegay inay walaac xoogan ka muujiyeen in dib loo doorto Saciid Cabdullaahi Dani Saciid Dani waxa adeegsanaya xubno kala duwan waxaana damac uu yahay in magaalada lasacanood burburin uu ku sameeyo balse argagixisada ayaa doonaysa in halkaas ay keligood taagnaadaan oo Puntland iyo Somaliland bay diidaan taas ayaa wax ugu badan ee Saciid uu diidan yahay dib marka loo xasuusto Saciid Dani waa ninkii abaabulay sidaas oo kale lacagaha badan ku bixiyay hubkana siiyay xubnaha argagixisada maanta markay isku qalaafeen taliska isagii firdhiyo waa ay kala tageen waxaana ay kala joogaan meel aad u fog oo midba kan kale aan loo dhaweyn karin taasoo keentay inay labada xubnood kala fogaadaan ciidamada qaranka Soomaalilandna waxay wadaan howlgallo mana ma dhici karto in lasacanood ee Puntland ay sii joogto iyadoo argagixisada lasacanoodna dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka sameynayso halkaas tii oo ay sii dheertahay in Dani uu helay 5 sano hadda ah oo uu doonayo in magaalada lasacanood uu ku qabsado garaad jaamac garaad cali iyo sidoo kale garaad mukhtaar garaad cali ayaa waxay sheegeen inay ka walaacsan yihiin dib u doorashada Saciid Dani maanta waxaa noo sii furmay maalmo kale oo dagaal ah xaqiiqdii waa wax ugu badan ee murugtii nagu hayso in Saciid Dani uu madaxweyne noqdaa waxaa soo burburi doonta damaceenni qorsheheni ay yiraahdeen xubnaha waxaa bilaawday hub aruursi magaalada lasacanood waxaa ka socda hub aruursi xoogan oo xubnaha argagixisada ayaa isu diyaarinaya inay dagaal galaan ayagoo dagaalkaas la geli doono Puntland iyo kolkii hore dagaal ku soo abaabulay qorshaha iyo damcu waa in Saciid Dani mudaxilaadka uu sii joogaa oo uu sii maamulaa maamulkaas iyadoo xubno badan ay arrintaas ku taageerayaan si kastaba uu damcaas u jiro waxaa socon doona in Saciid Dani qorshihiisa uu kali uu fulo oo ah in magaalada lasacanood uu xabad ka furo taasoo ah waxyaabaha ugu badan ee xubnaha argagixisada ay diidanayeen xaalada dagaal ayaa laga cabsi qabaa inay ka hurto aagaas iyadoo Saciid Dani maanta dib loogu doortay mar kale xilka madaxtinimo ee Puntland waxaana taasi diidan xubno kala duwan daawade aragtidaada qaybta hoose inoogu raad mood geliyo.